intaas kadib sanad waxa la dhigay xabsi ku yaala degmada Qurceel waxa loo orgeeyay maxkamadda ciidamada ee Qurceel halkaas ayaa laga soo qoray garaal loo qoray gal dacwadeedkiisa ayaa la diyaariyay waxa la rabay in gal dacwadeedkiisa la gudbiyo oo la galo balse maxaa dhacay mudan gudoomiye ee sanaha uu ka soo baxsaday xabsi Qurceel wuxuu ku jiray maxabiistii Qurceel ka soo booday ku jiray xamar ayuu si dhulaamay dhumaaleysay ku imaaday waxa suurtagal weeyday marka in dacwadii la galo marka waxa dhacday in la raajo eedaysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa marka dhibanaha Axmed Cabdullaahi wuxuu ka shaqeeyay in eedaysanaha u diro gabar soo xiran gelisa oo shuqaansata markay shuqaansata kadibna xir wadaag ay noqdaan kadibna lama amniga saas loogu soo gacan galay eedaysanaha marka intii lagu sameeyay tabeelaashii Ibraahim ayaa laga wacay gabadha xiriir ayaan lahayn waxa dhacday kaalay igu imaaw tabeelaashii Ibraahim tabeelaashii Ibraahim ayuu cidda ku imaamay adi soo baxay imaaw badan ku sheegaysanina sidaas oo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu kuu kireeyay maalintaas oo dhan ana ay shaqeeyo mooto bajaaj ku dhac mooto bajaaj liya soo isla socdaan gabadhii soo maray gabadhii marka la soo maray sidii lagu soo qaaday meesha lagu sheekaystay ninkaanu sheekada meel fiican u mareyso wuxuu ka warhelay soo ciidan dhex taagan leeyahay marka waxaan taliyay inuu ahaay gaari ay ka tirsanayeen eedaysanaha iyo labada askari ee hadda meesha joogto waxaan safar u aadnay Cadcad iyo Cadaan lixay oon tirakoob waday wargaadhii aan tagnay oo ku sii harsanay waxaan tagnay Cadcad urur joogan tirakoob habeenkaas ku hoyanay subaxii aan ka soo bilaabanay waxaan u gudubnay Aadan Yabaala habeenkii dambe ku hoyanay subaxii dambe aan ka baxnay waxaan tagnay Cilcali Axmed tirakoob aan isla maalmahaas marnay waxaan geynay waxaan tagnay Muqokori Muqokori habeenkaas ku hoyanay subaxii aan ka baxnay waxaan tagnay urur maxaas joogan tirakoob marsiinay markii tirakoobkii la maray ee Cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidanka aan dhamaynay ayaan geed iska fariisanay gaar ahaan geed yoonay qadar ninkii Maxamed suuga magaalada aadeen asaga iyo cilmi yar maqan hadda geedkii aanu ka fadhinay noo imaadeen waxaan dhahay intee aadeen magaalada aadnay lihiin oo maxaa u daahday ma bixi rabnaa inaan baxnaa macquul maxaa aadeen waxa u dhahay inuu iga leexa saaxiibow waan xanaaqsanahay waxaan afsan jawaab adin buu waxaan afsan iyo lahay waye gaa aadan dhah wardan bade ugu celiisa afka xabta u dhufan u dhah maana xamad ugu dhufan dhahay haa u dhahay afka waliba ka u dhufan u dhah haa aan dhahay dhaw ugu sii xabad isqab siira dhac ana afka laga wada hadlo ee walla afka xabad ka gelina iyo hoo iyo gali hoo iyo gali barfiiran amaanka wulkan reeshada uu qabtay isagoo reeshada haya ammaankana fura qor xabad ku jirta hadday mar reeshada iyadoo lahaya ammaanka la furana xabadda way dhacay xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxii lacana ay galeen oo fir gacmaha uga yaalaa ilaa inta iga markaas wixii dhacay ninkii ayaa lala cararay tagtay maadaama faahfaahinta kiiskan aan faahfaahinay oo u dhacay qaab xoshimo ah oo foolxun oo ah askari ka tirsan ciidanka xooga waliba 11-ka iyo qarashka badan lagu baxshay dalka dibadiisa dalka gudiisma dalka dibadiisa la geeyay lacagtina beela ay ku baxday ahayd inuu cadawgi ay ku sii socdaan oo deegaanada qawaarigta ay haystaan sii xoreeyaan ayuu wuxuu hagaldaaca ku noqday waa marka si ka loo dhigo hagaldaaca wuxuu ku noqday howlgalkii socday maxaa yeelay tali unugi dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawacay waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno inuu ugu dambeeyo tali unugiisa ayuu dhaawacay wuxuu ku dhaawacay mur ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday anagoo ku ogeyn wax walba imaan karo meesha waa laga tegi karaa ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro ciidan aan istraatiiji oodu u yahay macnaha inay sii socdaan waa meesha waa degayan waa ka guurayan qaabkaas asiyadoo ay tahay nugu doomiyey ayuu wuxuu dhaawacay tri unugis murunka ku dhaawacana waxa waaye maxaa u maqnaa markuu dhaawacay kadib mudan gudoomiye maxaa dhacay waxa dhacay mudan gudoomiye in degmada maxaas ayuu ku dhaawacay degmada Qurceel in la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Qurceel in ay qiraal iyo lagu qoro oo horgeyn loo sameeyo
garsoor la horgeeyo qaybtaas ka howlgalo ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa mudan guddoomiye waxaa dhacday inuu xabsiga kasoo baxsay sheekada yaab kale waxaa waaye markuu xabsiga kasoo baxsaday waxaa dhacday inuu xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karaba waxaa lagu raashay in lagu soo xirageliyo gabar uu shukaansanayay la dhahay gabadhaas le ninkaas inaan soo xirgeli saa rabnaa saas saasoo uu ii geystay uu ku taliyey taliyey gabadhii ayuu diray gabadhii ayaa shukaansatay taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastay aada u tahay askari inaad aaminto qof dumar maxaa yeelay qofka dumarka haddii shababtaa ka war haddii ilaahay amarkiisu waxay naqataba taliyihiisa ayaa raasanaya lacala hadii shabab raasanayan ka war waa dhibaato kale ahaleh nin ugu dambe gabaritii raasanaya mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeela sheekh ibraahim kasoo wado masaafada liido ilaa tabeela sheekh ibraahim waa dareemi kartaa mid ugu dambeeya tabeela sheekh ibraahim safar noo soo galo bajaaj dhan uu soo kiraysto dhaho maantaasoo dhan aa ii kiraysan tahay imaado markuu maraayo degmada cabdicasiisna farin hoos looga diray taliyihii la dhahay ninku waa ku wadahay ku aawo ninkiioo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay nuun ugu dambeeyay marka qaabkaas ayuu kusoo xirogalay xirogalkiisa qaabkaas waay marka eedaysanaha waa qiraal lambarka koowaad lambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keenay dhaawacaas inuu geystay dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus waa dhaawac foolxun waa dhaawac taliya loo geystay taliyaha marka uu ciidamada amraayo amarkaas asna taliye kala baxsho haddii marka taliyahan la dilo taliyihii kaleba badbaada maya taliyihi kasiiuka marbada maya taliyihii ciidanka xoogba badbaada maya kala sarreynta ciidamada waxa waaye waa in amar la kala qaataa haddii amar uu baxsho taliyihii oo afka lagu dhufto maanta tan iyo midka sii foolxun ayaa dhalanayso waana foolxumo kiis aada u foolxun oo waaqicina ahayn xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye waxaan codsanaynaa mid lagu dumiyey laba arrinaan codsanaynaa in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinkaas soomaaliyeed ee taliya ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya lambar labo in laga jaaseeyo maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlan maaha in laga jaaseeyo ay maxkamaddu ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiisa u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisu daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocdo ka dhigay waay arrinta uga dhigaayana arrin baalgeen maaha marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inuugu fuliso maxkamadda waa maadsan tahay dhibanaha dhibka gaaray inay maxkamad u xukunto oo ugu xukunto isaga ciqaabka 404 ka dhalanaya faqriga saddexaad ee dawligaane ay maxkamadda ka dayso leannow dhaawaca u yaalla oo in laga bixiyo maahana uusan baxaynin baa ka culays badan wax kasta marka maadaama dhaawac culus u yaallo oo dhaawaca ninkan la daaweeyo lasoo la xaqsiiyo la raalli geliyo markaa kadib uuma bixi karayaa marka ciqaabta ka dhalanaysa maadaama ciqaab culus ay tahay waxay maxkamadda ka codsanaya si hoose boqol iyo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo oo ay ka dayso sidoo kale 206 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed maadaama dhallinyaro uu yahay inay maxkamaddu ay qodobkaasna fiiriso oo laftigiisa ciqaabka cafin uu sheegayo garsooruhuna inuu mar ciqaabta cafiye xaq u leeyahay laakiin dhibka asagu marna war male saaxiib xaq asaga cafiyi kara isaga qaadan kara marka waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa ciqaabta raacaysa inay ka dayso maxkamadda waa mahadsanta inkas walaalkaya dhibkaas anaa u geystay kas nagama ahayn wax xumaato aanay asaga naga dhexeeyey haba yaraata ma jiraan ninka walaalkay markaa xabadda iga fagtay anaa qaaday isbitaalka anaa geeyey anaa sharciga isu dhiibay anaa iscar ilaa haddana sharciga uga hogaansana walcaala 3 bilood ku xirnaay waa ka soo fakaday gabadha wax xariiran nagama dhexeen ma shukaasanin waxa xariir nama dhex gelin baa ani ayada